inta kadib runtii farxad weyn ayay inoo tahay inaan cabirno oo aan bogaadino dadaaladii waxa weeyaan in muddo soo jiray ku dhamaaday wada hadal iyo isqancin waxa la socotaan hogaamiyaha sidiisaba waxa weeyaan waa kan dadka isku wada si degan oo xikmad ku dhisan dadnimo ku dhisan dulqaad ku dhisanna isugu wada Hirshabeelle ama Beledweyne waxay la mid tahay hadaa la socotaan maamul goboleedyada kale qaar ka mid ah oo xaaladahan oo kale ay ka taagan yihiin oo loo waayay ilaa hadda ma loo laayahay xal marka silmi ah ama nabad ah oo aan u rajeynaa iyagana inay wadadii Hirshabeelle iyo Hiiraan ay qaadeen inay iyagana qaadaan madaxweynaha muddo sanad iyo bar ah ayuu sugayay Beledweyne inuu tago madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale sanad iyo bar ayuu ku sugnaa magaalada Beledweyne isagoo ka shaqeynayo arinta maanta ee loo dabaaldagayo ma isleedihiin haddii lagu degdegi lahaa sidaan si ka duwan waxaa dhici lahayd maanta dhalinyaro fara badan oo maanta nool inay markaas sababsan lahaayeen oo dhiig ugu daadan lahaa barakacna uu dhici lahaa sida aawadeeda xikmadda ma ahan sida bakeelihii in loo degdego go'aankana lagu degdego laakiin xikmadda waxa weeyaan sida diidiinkii oo kale wadada saxda ah in lagu socdo dariiqa saxda ah lagu socdo go'aanka saxda ah lagu gaaro sida darteeda marka go'aanka saxda ah waqtiga rabtaha qaadato laakiin maanta in la xaqiijiyay waa arin bogaadin mudan waxaan kale bogaadinayaa runtii dhaqanka odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale iyo saraakiisha kale ee reer Hiiraan ee aqbalay inay waxa weeyaan madaxweynahooda soo dhaweeyaan si sharaf lehna u maamuusaan dhageystaan u dhaga nuglaadaan cawashada ay qabaana u gudbiyaan madaxweynahana cawashadii iyada ahaa uu ka aqbalay shalay ilaa idaraat ilaa iyo maalinta ka horeysay madaxweynaha uu tagay muuna nasan media waa la wada soconaa politician kana si hoos ah way ula socdaan madaxweynaha waxyaabaha waxa weeyaan inta uu qabtay dhammaan beelaha ayuu waxa weeyaan la kulmayay beel kastana cabashadeeda gaarka ay wadataa dhaqaale ma jiro horumar ma jiro maanta xaalad waxa lagu jira abaar ah waxa lagu jira xaalad siyaasad kacsan dalkii oo dhan doorasho ayuu wajahayaa waa dareemi kartaa marka qofka mas'uulka ah culayska ay ku qaadan karto inuu waxa weeyaan dhammaan iswaafajiyo beelahaas oo dhan baahiyahooda inuu iswaafajiyo runtii waa wax aad iyo aad waxa weeyaan u adag laakiin waxa loo baahan yahay oo reer Hirshabeelle aan u jeedinayaa madaxda sideedaba waxa la dul taagnaadaa duco waxa la dul taagnaadaa talo waxa la garab taagnaadaa tusaalooyin waxa la garab taagnaadaa muxuu ahaa wax kasto wanaagsan oo positive ah oo markaas uu hore u qaado